kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya ayay kaga arinsadeen xaaladda dalka uu marayo sida amniga iyo qabsoomidda doorashada 2020ka kulanka ayaa saacado uga socday xarunta xisbiga midnimo qaran oo ka mid ah xisbiyadii maanta halkaas ku shiray gudoomiyaha ku xigeenka koobaad xisbiga midnimo qaran Ibrahim Saalax Seefullahi ayaa warbaahinta u akhriyay warkii ka soo baxay kulankooda waxa shir ballaaran ku yeeshay xarunta dhexe ee xisbiga midnimo qaran qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya kuwaas oo ka arinsaday xaaladda uu dalku marayo dood iyo falanqayn dheer kadib axsaabtu axsaabta ka soo qayb gashay shirka waxay isla garteen qodobada soo socda ko waxay ugu baaqeen axsaabtu in xukuumadu ay dib ugu noqoto istaraatiijiyadda amni ee dalka gaar ahaan caasimadda xal waaran ay u keento wadooyinka xiran taas oo caqabad ku noqotay dadweynaha ku dhaqan caasimadda kuwaas oo ay ku adkaatay inay gaaraan isbitaalada iskuullada jaamacadaha iyo goobaha shaqo ay leeyihiin wadooyinka xiran waxaa ka dhashay dhaqaalaha oo hoos u dhacay iyo in xaaladii amni oo aan horumar ballaaran laga sameynin nambar saddex in xukuumadda ay dardar geliso ansixinta xeerka doorashooyinka oo in muddo ahba horyaalla una gudbiso baarlamaanka si dalka loogu gogol xaaro doorasho qof iyo cod ah 2022-2023 haddii ilaahay una gaarsiiyo gabagabadii axsaabta siyaasadeed ee halkan ku kulansan waxay ugu baaqayaan dhammaan shacbi iyo xukuumadba ilaalinta midnimada wadajirka in la dhowro sharciga dalka u yaalla sidoo kale xildhibaan Fuusiye Xaaji Aadan ayaa ku baaqday warmurtiyeedkii ka soo baxay kulankaasi in sida ay yihiin loo dhaqangeliyo oo qabana aad loogu falanqeeyay waxaan rajaynaynaa in dawladdu ay nala qaadato go'aamadaas qaasatan amniga oo aad iyo aad iyo aad dhibaatada maanta taaganay noo wada ognahay xisbiyadu waxay u diyaarsan yihiin inay doorashada 2021-ka ay maxay ahaytay ka qayb qaataan waa damba ku jirta in laga gudbo 4.5 oo 20 sannadood ragaadiyay dalkan horumarkiisa hore socodkiisa dalkii dadkaba marka waxaan rajaynaynaa in aan guul ka gaarno aad bay isugu duubayeen xisbiyadu aad bay isugu dhow yihiin fikrad ahaan waxaan rajaynaynaa in waajibaadka saaran hay'adaha kala duwan ee dawladda guddiga doorashooyinka baarlamaanka iyo golaha wasiiraduba intuba inay waajibaadka ka saaran doorashada ay ka qayb qaataan Maxamed Axmed Xasan Maxamed Yulka TV-ga caalamiga Kalsan magaalada Muqdisho